gaashaanla sare cabdiraxmaan cabdilaahi xasan afhayeenka ciidanka qaranka somalilan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeyn xisbiga mucaaradka waddan u soo jeediyey ciidanka qaranka somalilan eedeyntaasi oo salka ku haysay islamarkaana ay xisbigu ku sheegeen direes ciidanka ilaalada waddani loo waday iyo gaadhigii guddoomiyaha xisbiga inay la wareegeen ciidanka qaranka somalilan waxaana hadalladii afhayeenka ka mid ahaa waxaan halkan kaga hadlaynaa arrin uu miidiyaha ka sii daayey ama uu ka hadlay 7 bisha 4 2019ka afhayeenka xisbiga wadani oo uu ku sheegay ama ku eedeeyey in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee biliiska iyo militarigu ay ka qaadeen diriis xisbigu leeyahay sida uu afhayeenku hadalka u dhigay sidaynu wada ogsoonahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu mas'uul ka yahay ciidankaasoo uma jeedo militariga oo keliya ciidamada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland biliiska militariga asluubta iyo ciidamada kale ee maxay ahayd in laaha dawladdu dhammaan waxay u yidhin yihiin ama ay u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qolayaasha baarlamaanka iyo guurtida wasaaradaha hay'adaha madaxa bannaan ee xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan waxaa la socda ama la maxay ahayd mas-uul walba la socda oo la shaqeeya askari ka tirsan ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland askarigaasu dareeska uu xidhan yahay iyo wixii uu uga baahan yahay ee maxay ahayd askari u baahan yahayba askari kasta wuxuu ku leeyahay taliska uu ka tirsan yahay sida sharciga ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland dhigaayo kamilitariga ka tirsan wuxuu ku leeyahay ciidanka militariga dariiskiisa ku leeyahay kabiliiska ka tirsan inay biliisku ku leeyahay ma ogin ama maxay haydeen ma jirto xisbi dariis gaar ah dalbada oo askar gaar ah u shaqeysa oo maxay haydeen oo isagu dariiskooda goona ugu dalbada geesta kale gaashaanle cabdiraxmaan afhayeenka ciidanku wuxuu sharaxaad ka bixiyay cidda xaqa u leh inay dariis dalka soo geliso kale oo afhayeenku sheegay in warqad cashuur dhaafa oo uu qoray gaashaanle sare Cali Rooble Bulaale oo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu soo dhigay media in warqadda diriiska maxay ahayd loogu ogolaaday oo uu kula soo baxay sida sharcigu dhigaayana diriis cashuur dhaaf waxa uu samayn karaa ama dalban karo wasaaradda maaliyadda cashuur dhaaf u qori kara taliyaha ciidanka ee dalbaday sida taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha ciidanka biliiska taliyaha asluubta taliyaha dalbaday dariiskaasi ciidankiisa u dalbaday ayuunba cashuur dhaaf qori kara haddii cid waliba qorto warqad waxaynu halkaa ka arkaynaa inay noqonayso fawdo oo cid waliba maxay ahayd dariiskana dee dalka wuxuunba keeni karaa ciidamada keeni karaa maxamed cabdiraxmaan star tv